wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa saacadihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ayaa ka dhacay gudaha marinka kasa yahuudda ayaa weerar ciri dhula soo qaaday duqeymo xooggan ayay halkaas ka geysadeen xamaas ayaa sheegtay in ay duqayeen taangiyada yahuudda islamarkaasina cagta mariyeen kooxaha iskacaabinta falistiiniinta ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaariyeen weeraro gaadma ah oo ay ku qaadeen askarta gumaysiga israa'eil ee gudaha u galay marinka kasa oo ay isku dhaceen dhowr goobood halka duqaynta israa'il tan iyo waaberigii talaadadii ay ku dhinteen tobannaan shahiidayaal iyo dad badan oo dhaawac ahi maalintii labaad oo duulaankii ugu ballaarnaa ee ciidamada israa'el ay ka galeen marinka kasa ee go'doomiyey tan iyo markii uu bilowday daadadka al aksa iska caabinta ayaa xaqiijiyey in ay burburiyeen gaadiidka dagaalka ayna khasaare gaarsiiyeen askartii gumaysiga ahaa halka ciidamada yuhuudda ay dagaalka ku tilmaameen mid aad u xooganaa isla markaasina aad u baaxad weyn guutada alkasam garabka militaridhdhakaaq iska caabinta xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay saakay rasaas ku fureen weerar gaad ma ahna ay ku qaadeen gaadiidka gudaha u galay galbeedka deegaanka lagu magacaabo tawaam waqooyi galbeed ee marinka kasa ayna beegsadeen saddex qof oo baabuurta yahuudda ahi saarnaayeen guutada alqasam ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalyahanadooda ay dagaal gacan ka hadal ahy la galeen ciidamada gumaysiga oo gudaha u galay dhanka waqooyi galbeed ee marinka kasa iyagoo xusay inay la beegsadeen laba gaari laba madfacaya ku dhufteen taasoo keentay in ay rasaas ku furaan isla markaasina ay dileen mid ka mid ahi askartii ka cararay taangiyadii lagubayey waxay intaasi ku dareen in ay burburiyeen gaariga yahuudda ay leedahay oo ku sugnaa bariga isgoyska eres walaxaha qarxa iyo laba madfac oo alyaasiin ah oo boqol iyo shan lagu magacaabo waxayna la beegsadeen ciidamada lugta ee yahuudda meel u dhow isgoyska kreem shalowm bari ee rafa iyaga oo la beegsaday madaafiic culus guutada alkasam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay ciribtirtay ciidamada yuhuudda ka dib markii ay gudaha u galeen dhismo ku yaalla magaalada beyt hanuun waxaana ay beegsadeen cagaf iyo gaali ay ku sugnaayeen ciidamada lugta oo ay wateen wariyaha aljazeire ayaa sheegay in taangiyada yuhuudda ay ku sii siqayaan duqaymo xoogan oo ka dhacaya deegaanada waqooyi galbeed ee koonfurta marinka kasa iyadoo ay socdaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya iska caabinta iyo ciidamada gumaysiga wariyaha ayaa intaa ku daray in xubnaha iska caabinta ay beegsadeen tiro taangiye ah oo gudaha u galay deegaanka tawam ee waqooyi galbeed ee kasa si kastaba ha ahaatee saacadihii lasoo dhaafay dagaal faraha loogu gubtay ayaa halkaasi ka dhacaywraaarimhagudahaemri وحا او كشيغي ان اسرائيل دون ايان ان اي كلاقو يان وخويغا مرن كا قصا اي كوفر تا مركي اسكود دايغا دولان كا البسم وحا او ان قاديد كا يهود اي جوغان ودادا صلاح الدين اينا اسكود اي ايان قاران ودادا الرشيد ودادا الصالح الدين وحا اي كتالا دولايت كباري اي وانا ودوها البولو اه او كبح دو وقويغا مرنكا قسا إلا كوفرتا دانكا الرشيد واجدكا هالبولة او اه قلبايتكا مرنكا قسا وحنا اي كتالا حيبتا لنا عكلا فاينكا وزاردا الرماها قدها اي خسا وحا او كم ان عيدنكا قميسيغا اي جدكا كسو قلين لنا عا وقويغ قلبايت اسلام مركاسنا اي قاديدكا ديالان دي ديگانكا كراما البصم وحا او شاقين عيد مدا قبصدي اي aagaga la degan yahay ee waqooyi galbeed ee marinka kasa ka hor intaysan awoodin inay ka gudbaan dhibkaasi si kastaba ha ahaatee dagaalada ayaa iminka waxa ay gaareen in faraha layskula tago maadaama yuhuudda ay gudaha usoo galayaan mar sii horraysay xalay af hayeenka ciidamada yuhuudda ayaa sheegay in dagaal ba'an uu ka socdo kasa xaaladuna ay u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi waa sida uu hadalka udhigaye dhankooda guudada alkhasam garabka militari eedhadhakhaaqhiska caabinta islaamiga xamaas ayaa sheegay in ay dagaalyahanadooda ay dagaallo ba'an ku hayaan fashilka dhanka koonfurta magaalada kasa iyo deegaanada tawaam iyo karama ee waqooyi galbeed ee marinka kase guutooyinka ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen tiro ka mid ahay baabuurta yahuudda ee gudaha u galay aaga waqooyiga iyo koonfurta magaalada kase ciidanka la wareegay ayaa doonaya in ay marinka kase ka soo galaan dhul beereed iyo goobo furan oo lagu tilmaamay in ay yihiin goobo jilicsan ee marinka kadib markii ay fuliyeen duqaymo aan horey loo arag kadibna ay doonayeen in ay lugta kusoo galaan fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediy wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa yahuudda ayaa duqayn xooggan ka geysatay marinka kasa isla markaasina isbitaal halkaasi ku yaallaayee la beegsatay isbitaalka induneisiya ee marinka kasa ayaa waxaa la leeyahay ku dhowaad afar boqol oo qofood ayaa ku dhimatay isbitaalkii maalin dhoweed ay duqeeyeen kii labaad waakana isla markaasina dhimashada ayaa sii badan karta ayaa la leeyahay war argagax leh ayaa halkaasi laga soo sheegayaa وزارة عافمات كي غزة يا شيخ تين عيدا جاي سميان حسوق بأن أو عصب كدمركي أي دقيان حافظ للدجن يهاي أو كل إسبتال كإندونيسيا أي جبلية وغيجا مرن كغزة هالكاس أو أي كل تين بقولا شهيدة أي ضد wasaaraddu waxay tilmaamtay in ay jiraan afar boqol oo shahiid ah iyo dhaawac badan marka la eego tirada hordhaca ahi iyadoo carabka ku adkaysay in tiradu ay noqon karto tii ugu badneed oo laga yaabo inay ku dhowaato tirada dhibanayaashii xasuuqii isbitaalkii baabtis sababtoo ah goobta la duqeeyey ayaa ahayd mid ay dadku aad u badan yihiin isla markaasina ay ku soo qaxeen ورئيس أوسية الجزيرة أفاينك وزارة دا ممي كوت المامي حالة إسبتال كميد آد أدران حسي إن ترادا أقبضا إيه ياشا آيهين عرور إيا وزارة أرمها قدها إخسا أيا شاكت إن حردة جبالية لقدو قي أو متكيب أو أهات دورتان أو أهوال حاها قرحا وحانا لشيغي إن لقبصدي جبي أهان بحافظة كتالا برتماها حردة agaasimaha isbitaalka induneisiya ayaa sidoo kale sheegay in dadkii ku waxyeeloobay duqayntaasi ay ka soo gaartay gubasho iyo jirdil guryaha soo dumay ah taasi oo muujinaysa in qabsashada ay u adeegsatay hubka mabnuuca ah ee caalamka laga mabnuucay isagoo xusay in isbitaalka uu gebi ahaanba joojin doono shaqadii maalinta beri ah سبب اللي حري رشيد الله آن لن كي سافا دفاع مدني اه اي قصة ايا شاقي ان وحي اي جبالية غوب جو كا اي سان اهين حسوخي اوغو هرية اي غميسي غو غيستان دادك اه اي كسوغ مرين كا قصة اي حسي ان اي جيران تيرو موادنين اهي او كشهيدي كو كنا داواع مهالكاسي waxa uu carabka ku adkeeyey in difaaca madaniga ah ama dadka gargaarka ah ay iskudayayaan inay dadka badbaadiyaan si ay halkaasi khasaaraha ugu yaraate hase ahaatee awooddii ayaa ka dhammaatay gawaaridii shidaal ma lahan oo duqaymihii ayaa weli socdo xaalada aad ayay xun tahay ayay yidhaahdeen dhanka kale aljazeere ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar dhanka internetka ah oo aad u xoogan xilli ay ka hadlaysay marinka kase iyadoo toos ugu jirto weerar internet ah ayaa lagu soo qaaday weeradana lagu soo qaaday shabakada iyo nidaamyada aljazeira ayaa ah kuwii ugu rabshadaha badnaa ama ugu culusaa tan iyo intii la as aasay kooxaha farsamada ee shabakada aljazeira oo ka jawaabaya iskudaygaasi waxay ogaadeen in intooda badan ay kasoo bilowdeen ciwaanada ibiyada oo ay leeyihiin hay-ad kulug leh khilaafka hadda jira qaarkoodna waxay adeegsadeen farsamooyin si ay u qariyaan asalka dhabta ahi kooxaha farsamada ayaa sheegay in iskudayga socda ee u muuqda in ay go'aansadeen in ay waxyeello gaystaan oo ay qaadanayaan isbeddel abaabulan oo isku xidhan oo la adeegsanayo hab iyo farsamooyin sare shabakada aljazeera ayaa xaqiijisay in ay xaq u leedahay inay dacwayso oo ay la xisaabtanto cid kasta oo ka dambaysa beegsigaasi warbaahinta al-jazeera oo ah warbaahinta keliyaa ee xaqiiqda ka soo tebisa marinka kasa ayaa weerar internet ah lagu soo qaaday waxa ayna doonayaan dadkaasi inay gebi ahaanba hawada ka saaraan ama ay jabsadaan شبكة دا اياسي كرولو عم باريس بيكسيغا لغو حيو دادك اي ان واح بقى اي كوسوغن مرين كاقسا اي دو موجيسي سيدا اي وغو لا عسان تهي باد قبك ورياشه دا اي شقاله دا كوسوغن مرين كاقسا وحينا مسؤولية دا امان كو دا دوشة اسارتي ما مولك يهود دا لغيستو اوغو هدادان حالك خيبك نقون وحا بخيبك تهي لباتر دالك